waxa dhawaan dib uga bilowday magaalada Mandera qaadashada kaarka codeynta ee doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta bisha 8-aad ee sanadkan 2022. Walow aad mooday inaysan bulshada ku baraarugsanayn qaadashada kaarka codeynta ee markii labaad dib looga bilaabay magaalada Mandera, kaasoo ay bulshada baahida ay u qabtay ay weli taagan tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Mandera oo kula kulmay xafiiska guddiga doorashooyinka ee IEBC oo markaasi uu ka socday qaadashada kaarka codeynta. Hadda waxaan joogaa xafiiska IEBC. Kuraadiya baa bilaabay in la goosto. Kuraad waxay bilaabatay hadda 4 bari waa socotaa. Tribka hore dadka looga taragalay kuraad inay goostaan ma goosanin. Waqtigina waa iska yaraay, dadka baadiye abaar waxba iska jiri. Waqtigii ku dhamaaday. Hadda maadaama ay bilaabatay kuraadi wili hadda dadka say u soo baxaan aad bay u yartahay. Dadku waxaan u sheegi lahayn shacabka inay soo baxaan kuraad ay goostaan. Wixii codkaada oo sidhiibin karta waa kuraadan qofka duus dad badal rabta isku bedeli. Dad soo gelinay isku soo gelinay. Waxaa bilowday voter registration ki sanadkan looga taragalay bishan looga taragalay taariikh 17 ayaas bilowday voter registration ka horona si fiican looga faa'iideysanin. Haddana waa kan dadkii line baa lagu jiraa ee dad yaraana hadda soo meesha imaadi marka dadka in la imaado oo laga faa'iideysta saasan dadku u sheegaa bahashaana soo ma noqonaysa mar danba. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka reer Mandera guud ahaan countiga gaar ahaan dadka reer Carabiya meel kasta oo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay kuraada goostaan. Marka tii hore ayaan ku khasaaray tan ma goosanayo ma dooranay hadhin kuraadaada gooso meesha kula haboon gooso hoggaamiyaha aad rabto u rid see xaq ah maaratay oo isleedahay waa cadaalad ninka aad rabto ugu rid. Waxa kaloo ku leeyahay codkaaga waa xaq ay dawladda ku siisay oo leedahay hoggaamiye hebel baan ku ridi karaa hoggaamiye hebel baan ku soo saari karaa. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka guud ahaan countiga Mandera inay soo baxaan oo ay kuraada goostaan. Abdulqadir Abdullahi Ahmed waa isku duwaha diiwaangelinta kaarka codeynta ee bariga Mandera. Waxaan wax ka weydiiyay qaadashada kaarka codeynta iyo waliba sida ay bulshada ugu soo baxday. Dadweynaha reer Mandera waxaan u sheegayaa inay kuraa ay goostaan waa marka labaad oo hadda lagu soo celiyo kuraaga. Safarta kalena soddon bari ayaa la gooyay, saddex barina kootiinigaas gadaal ku daray. Safartan fursad labaad dadka la siiyay inay ka faa'iideystaan la rabaa. Safartan maxaas kuraaga socona 21 bari, maxaas bilowday taariikh 17 taariikh 6 bishan dambana oo labaadna waa istaaga. Shalay wixii cusub oo lagu yimid maxay noqdeen 38 Mandera East, daraadna maxay ahaayeen 18. Aad ay u yartahay dadka u soo baxeen kura inay goostaan reer Mandera East. Bulshada maxaan u sheegaa inay safartan ka faa'iideystaan oo kura ay u soo baxaan oo kura ay goostaan. Qaadashada kaarka codeynta ee 17-kii bishaan dib uga bilaabatay magaalada Mandera ayaa socon doonta 21 bari wax ka yar hal bil, lamana oga haddii ay ku filnaan doonto 21-daasi bari bulshada reer Mandera iyo in mar saddexaad dib loo soo celin doono. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Al-Fakhri, warbaahinta Mandera.